gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timber oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay degan tahay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxna gudoomiyuhu shacabiga reer Sanaag ugu baaqay inay sii adkeeyaan nabadgelyada kana fogaadaan wax kasta oo lagu wiiqayo, buu yidhi amniga iyo xasiloonida dalka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo arrimahaasi sharaxaad ka bixiyeyna ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa: guud ahaan maanta oon idin kala hadlaya ceelagaaba gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhici hubka waa la keeno, waa aragteen, wixii kalena odayaal baa ku maqan ilaa berutoleelaa saa dambe adigu soo ugu dhaqsaha badan waxba yaanin muddo qabanina. Arrintaasu inay naga soo gabagabodaan yaan rajaynaynaa. Khawf qaanu qabno dambe ma jirto. Anigu waxaan soo sheegayaa Soomaaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata. Guud ahaan gaar ahaan gobolkayga Sanaag ama meel aan ku qarsoonaado ama guri aan ku xareysnaado wax qori weyna oo tekniga la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystoona iska soo dhiib, kii uu horoo keeno nabad ku mahadsan tahay, kii lagu maqayona noo soo dadaji. Hawshaas waxaanu jecelnahay inay naga gabagabowdo, waanu ku dadaalaynaa xukuumad ahaan anoo ka wakiila xukuumadda gobolka madaxa ugu sarreeya in aanu arintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Allahuma ila dad baa iska jiro uun iska xamaasada buuro maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo. Waxaanad garan in ku hadlo markan ceergaaba laga hadlayo. Qofka waxa la sameeya wax wuxuu taraya tayraad la midaa ku gubto waxa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto xumaan iyo colaad iyo cilado ku soo abuura mooyaane iyo nacayb mooyaane waxa la yaala waxaad qofka u tartay ma jirto aadna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay caruurtii dumarka la soo abaabuliyo adeer kuwiin soo abaabuliyona ka waantooda idinkuna deesta kaara ma tihidine barto oo maalin walba intaan laydin dirayaa waxay taraysa horta ogaado qiimeeyo iska fariista. Hooyooyin badan baa waxaa ku howlan, waxay uga jeedaan garan mayno. Ilaahay idin soo hadiyo baan leenahay. Marka waxaan idin ku waaniyaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha la isku waaniyo. Intijaha quraan wada yeelano insha Allah. Wa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceergaabo.